waxa si toos ah kala soo hadlaya halka uu qaraxa ka dhacay oo ah dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka gaar ahaan maqaayadda geeldoox wararku waxay sheegayaan in gaari laga soo buuxiyay walxaha qaraxa uu bartaas ku qarxay halka xogo kale oo isu soo tarayna ay sheegayaan in gaariga uu yaalay marka hore ee banaanka maqaayadda laguna soo dhajiyay miino qasaaraha uu geystay ayaa ahayd in goobta uu qaraxa markaas ka dhacay uu soo gaaray ee maqaayad iyo masjid iyo guri ku ag yaala halkaas ee burbur xoogan sidoo kale waxa waxyeelo ka soo gaaray dad shacab ah oo shan ruux ayaa ku dhintay inkastoo aan la xaqiijin tirada dadka markaas ku dhaawacmay goobta isla markiiba waxaa soo gaaray hay'adaha ammaanka oo xiray halka uu qaraxa ka dhacay ilaa haddana baaritaano ayay ku wadaan walow marka aad fiiriso halkan ay tahay waddo inta badan isticmaalkeeda uu yahay mid zaa'id ah jaamkeedana xilliyada qaar uu aad u badan yahay hase yeeshee qaraxii ka dhacay halkan ayaa laga maqlay 27 degmo ee gobolka banaadir iyo guud ahaan caasimadda muqdisho iyadoona dadka argaga xor leh markaasi uu qaraxa geliyey balse marka aad fiiriso maqaayadda geeldoox waa maqaayad caan ah oo inta badan ay dhallinyaro halkan isugu yimaadaan isla markaana ay ka cunteeyaan gawaaridii markaasi dabdamiska ayaad ku arkaysaa halkan oo daminayay gaarigii markaasi uu qaraxa ku rarnaa ee halkan ku qarxay waxaa sidoo kale aan weli loo ogolayn isku socodka dadka waddadu weli si saxa looma furin isku socodkeeda dadka iyo gaadiidka hase yeeshee qaraxan dadkii ku dhintay wararka qaar aan helayn waxay sheegayaan inay ka mid ahayd gabar uu dhalay taliyaha booliiska hirshabelle oo iyadana islamarkii gurmadka degdeg ah ayada iyo dadkii kale ee ku dhinteenba waxaa qaaday gawaarida gurmadka degdeg ah islamarkaana waxaa la geeyey isbitaalada ku yaalla magaalada caasimada ee muqdisho markii aad fiiriso inkastoo warbaahintu meesha qaraxa ay taagan tahay haddana hay-adaha ammaanku weli waxay sii xaqiijinayaan goobta uu qaraxa ka dhacay waana dhinaca degmada xamarweyne ee gobolkani banaadir aniga meeshaan maraaye waxaan arkay baabuur cad oo isqale ya baabuurka markaan oo wada mana amaage ya how halmaleeya ya ana maga waa arre cidaa u galeen ya jawiga sidoo noqday markaa jawiga mooto guuda iyo waxay yeelay iyo gabadha saageeda ma ya ha iyo wili oo gudaha guuda oo daa halay caawiyo maanta horta waxaa dhacday arrin xoog leh arrin laga sheekeyn kara ma dhicin waxaa dhacday aniga meeshaan soo maraayay maamo ilma yar haystaana ilmahayga dugsiga aadeen ilmaha markay dugsigayga aadeen waan raadiyey inaan soo wadaan rabi ilmahayga dugsi ka soo wado gurigayga agtiisa waaye meeshu qaraxa ka dhacay waxaa dhacday aniga waan nahay waxaan arkay gaariga micnihii meesha markuu qaraxa dhacayay wax yar baan ka soo durkay waxaan maqlay markaan cabaar soo socday jugti oo yeertay jugti markay yeertay waxay igu noqotay argagax weyn bikoos waxaa waaye meesha waan deganahay muddo badanna waan deganaa muqaayaddana waan ka adeegan jirnay cuntadaan ka soo gadan jirnay iyadoo bisil meeshaan hormaraayay markaasaa usoo hormaraayay waxaan arkay jugti oo yeertay iyo anigii oo soo orday iyo ilmihii oon waayey ilmihii markaan waayey ilmihii aan ku cararay ilmihii waan waayey ilmihii hal saacan raadinay uuradii oo isqabsatay iyo adduunkii oo isku ololay iyo de waxaan laga sheekeyn karin kolay dhacday xoog labaa dhacday oo micnihii maanta waxay nagu noqotay maalin mugdi ah maalin halisay noo noqotay miyow qaraxa intuusan dhicinaan aniga meesha aan joogay meesha maqaayadda qaraxa uu ka dhacay masaajid ka soo horjeedaan waxaan u tagay inaan ku dukado mootaan watay mootadeeda waxaan ku baakimay meeshaan ku baakimay baawur saarifa marka meesha yiin masaajidka iyo maqaayadda masaajidka iyo maqaayadda intuu dhexayso baakin baakinkaas oo baawur saarifa meesha ku baakinnaay marka masaajidka markaan gelayna baawurka meesha uu ku baakinnaay baawurka saarifka masaajidkii aan galnay waa soo dukannay salaaddii markii laga faaruqo jamaacada aan soo baxnana dib qaraxa markau dhacay aniga dib waa usoo laabtaa jaa marka isla markiiba meesha ciidanaaba xirtayba janis aan ku galno maba helin ba annaga wixii soo kordha wararkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan waxaan ahay faadumo tv gu waa dalsa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet